madaxweyne ku xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida mudane Ibrahim Cusmaan Faarax iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa kormeer ku tagay mashruuca ballaarinta isbitaalka darajada koowaad ee Shiilaab ay ku baxay 69 milyan oo dir. Madaxweyne ku xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida mudane Ibrahim Cusmaan ayaa kula dardaaray mas'uuliyiinta shirkadda dhisaysa inay ilaaliso tayada dhismaha mashruuca kuna soo gabagabeeyeen xilliga lagu heshiiyey mashruuca oo ahayd muddo 18 bilood. qiimaynta warbixinta waxqabadka gobolada deegaanka Soomaalida ee 9 bilood ee la soo dhaafay oo muddo 3 maalmood ka socotay xarunta madaxtooyada deegaanka Soomaalida ee lagu qiimeynayo adeegyada aasaasiga ah ee bulshada iyo amniga ayaa la soo gabagabeeyay. hal qof ayaa ku dhintay dabka kacay magaalada Addis Ababa. Nigaatu Maamo, madaxa xiriirka dadweyne ee Komishinka Maareynta Khataraha iyo Masiibooyinka ee caasimadda, ayaa sheegay in dabkan uu ka kacay xaafadda 12-aad ee Boole, gaar ahaan Maria Mazoria, isla markaana ciidamada dabdamiska ku guuleysteen daminta iyo yaraynta masiibada dabkii kacay. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا تحب بعض الأهانتي من بدأ وضي الملك استوت كشوك تندافع عالمك وحنا جل سعة تلفزيون كدجان كصومالي ده صار تي في داود الكسور الواد جوده هم روحنا سو جري حلا تمتنا وريدنا ورك واحد ورمسانك وهذا خليفة قد بدأ ورك هو وين داون دون تانو وحي كلي waxa xariga laga jiray mashruuca biyo gelinta hoyga agoonta marmarsa iyo ballaarinta biyo gelinta xaafada marmarsa ee degmada Shiniile. Wasiirka xafiiska biyaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Xasan Maxamed Xuseen ayaa shacabka xaafada marmarsa iyo maamulka hoyga agoonta marmarsa kula dardaarmay inay ilaashadaan mashruuca biyo gelinta. duqa maamulka magaalada Togwa Jaale ayaa sheegay inay wadaan abaabulka diyaar garowga xilli roobaadka iyo barnaamijka dalag iyo daryeel. duqa maamulka Togwa Jaale ayaa sidoo kale sheegay inay meel gabagabaha marayaan mashaariic horumarada maamulka Togwa Jaale laga wado intooda badan ay dhamaadeen. wafdi ka socday dhaqdhaqaaqa falastiiniyiinta ee Xamas oo ku sugan magaalada madaxda dalka Masar ee Qaahira ayaa ka qayb galay wadahadalada xabad joojinta iyo siideynta maxaabiista labada dhinac. wadahadalada xabad joojinta ee qasaha iyo horumar laga sameeyay balse Israa'iil ayaa weli rabta duulaan ay ku qaado Rafah. intaas waa qodobada wararka ugu waaweyn. qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan daawadayaal u diyaar garoob. mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobada wararka oo faahfaahsan aan ku bilownay. madaxweyne ku xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida mudane Ibrahim Cusmaan Faarax iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa kormeer ku tagay mashruuca ballaarinta isbitaalka darajada koowaad ee Shiilaab ay ku baxayso 69 milyan oo bir. wariyahayga Xasan Maxamed ayaa warbixintaas eegay. madaxweyne ku xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida mudane Ibrahim Cusmaan Faarax iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa kormeer ku tagay mashruuca ballaarinta isbitaalka darajada koowaad ee Shiilaab oo ay ku baxayso 69 milyan oo bir. madaxweyne ku xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida mudane Ibrahim Cusmaan Faarax ayaa kula dardaarmay mas'uuliyiinta shirkadda dhisaysa inay ilaaliso tayada dhismaha mashruuca kuna soo gabagabeyso xilligii lagu heshiiyey mashruucan oo socon doona muddo 18 bilood ah. isbitaalka darajada koowaad ee Shiilaab ayaa loogu talagalay kor u qaadidda adeega caafimaadka bulshada ku nool aagga goobaha shidaalka lagu qodayo. wasiir ku xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaan wax ka weydiinay isbitaalkani. maanta waxaan nimaanay inaan wafdi aan la socono madaxweyne ku xigeenka oo u nimaanay isbitaalkan indhidheentiisa. runtii isbitaalkan waa isbitaalka darajada koowaad ee adeeg bixinta caafimaadka. waa isbitaal loogu talagalay inuu adeegsiiyo in 100 kun ka badan bulshada. isbitaalkan waa isbitaal laga helay deeqdiisa kaalmada dhanka shidaalka ee heer federaal, kaasoo runtii aan dareensanahay haddii markuu isbitaalkan dhammaado inuu wax badan ka bedeli doono adeeg bixinta dhanka tayada, sababtoo ah bulshadan waxay u baahnaayeen isbitaal maadaama tiro ahaan dad loogu talagalay ay degan yihiin xaggan. sidoo kale xafiiska caafimaadka wuxuu qorsheynayaa dhismahan bilowgiisii. sidoo kale waxaan barbar wadnaa in la helo dhismaha qalabkii iyo shaqaalihii loogu talagalay cusbitaalkan. marka hadda laftigeeda mashaariicyada hore wuxuu kaga duwan yihiin mashruucyadan. waa mashruucyo garab socdo qalabeyntii iyo shaqaalisiintii sidii loogu heli lahaa cusbitaalkan qaab dhismeedka loogu talagalay. ugu dambeyn waxaan kula dardaarmayaa shacabka xaggan u dhashay in ay ka faa'iidaystaan adeegan mustaqbalka markuu dhammaado. sidoo kale mashruucan oo hadda bilow ah oo qaab dhismihiisu socdo 15% ama 15 boqolkiiba
waxaan rajaynaynaa inuu ku dhamaado sanad iyo lix bilood oo qorshihiisa loogu talagalay guud ahaan. Haddana dardargelin fiican oo xagga shaqada baa socota. mustaqbalka waxaan rabnaa waqtigiisa inuu ku dhamaado shaqadan, sidoo kale shacabkuna la shaqeeyaan iyo maamulka halkan jooga siduu mashruucan ku dhammaystirmi lahaa, maadaama deegaan ahaan qorshaha la qaatay ay tahay ballaarinta iyo gaadhsiinta adeeg bixinta dhammaan goobaha adeega u baahan. runtii waa dadaal badan oo isbeddel kadib cusbitaallo badan deegaankeena uu kusoo kordhayaan. tanna waxay noqonaysaa dhammaan meelaha kale adeega u baahan in iyaguna qorshaha lagu daro, annagoo eegina haynta qorsheheenna markasta. aad baad umaadsan. dhanka kale, guddoomiyaha degmada Shilaabo ayaa ka hadlay cusbitaalkan iyo baahiyaha ay u qabaan. runtii mashaariicdan hadda la kormeeraya caafimaadka, mashaariic runtii dadku aad u sugahayeen weeyaan, bulshadu aad bay u sugaysay, baahi weyn bay u qabtay. mashruucan marka waa mashruuc runtii bulshada anfici doona. populationka Shilaabo aad bay u badan yahay, 25,000 yaa lagu qiyaasaa, in ka badanna way noqon kartaa. marka mashruucan waa mashruuc aan aad u bogaadinayno. runtii dadkan wuxuu kaga raysan doonaa hadda ka hor markii xanuun uu dareemo ka badan heel center ka weyn, waxaa loo river garayn jiray Qabridaha Hospital. marka maadaama hospital primary hospital uu yahay, 100% waan kaga kaaftoomi doonaa insha allahuna. waxaan rajaynaynaa in si degdega loo dhammaystiri doono. saan xogta ku haynana qalabkiina wuu daba socdaa, in la qalabeeyo wuu daba socdaa. marka aad baan u bogaadinaynaa, mas-uuliyiinta sharafta leena soo booqdayna waan u mahadcelinaynaa. marka waa xaalad waa okay weeye, aad baa marka farxad baan dareemaynaa 100%. madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida mudane Ibraahim Cusmaan Faarax iyo wafdi sare uu hogaaminayo ayaa booqday dhismaha cusbitaalka Dhagaxbuur oo hadda maraya 69%. madaxweyne ku-xigeenka ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta shirkadda dhisaysa cusbitaalka in sida ugu dhaqsaha badan la u dhammaystira. xariga laga jaray mashruuca biyogelinta hoyga agoonta marmaarsa iyo ballaarinta biyogelinta xaafadda marmaarsa ee degmada Shiniile. faalamutaas ku saabsan sudeegii wariyahayga Cabdikariin Ebaan. waxaa xariga laga jaray mashruuca biyogelinta hoyga agoonta marmaarsa iyo ballaarinta biyogelinta xaafadda marmaarsa ee degmada Shiniile. mas-uuliyiin hogaaminaya wasiirka xafiiska biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida mudane Xasan Maxamed Xuseen oo maalmahanba ku guda jiray xariga jarka mashaariicaha biyogelineed ee laga wado qaybo ka mid a tuulooyinka iyo degmooyinka deegaanka, ayna weheliyaan howlwadeennada xafiiska biyaha ee deegaanka. guddoomiyaha gobolka City iyo maamulka degmada Shiniile ayaa xariga ka jaray mashruuca biyogelinta hoyga agoonta marmaarsa iyo ballaarin biyogelineed oo loo sameeyey xaafadda marmaarsa, iyadoo mashruucan xariga jarka ah lagu soo gebagabeeyey muddo 1 sano ka yar. mashruucan way ku baxday miisaaniyad lacageed oo dhan 20 milyan oo bir, lagana fuliyey miisaaniyadda deegaanka ay ka faa'iidaysan doonaan bulshadan 8,000 qof. wasiirka xafiiska biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida mudane Xasan Maxamed Xuseen
أي حركة شركة كدب شعب كحافظة مرمارسية مملكة هويجا جونتي مرمارسة كل درامي إلى يحوق سران كفايدة سيجبي جلنتني ما دام هذا كهر بيا العالي كعبنا يا شعب مشروعنا والله واقعي غوط واقعي بتاعد عن رحت عقل هو بيا جلنتا دوكسي جونت مرمارسة وأنك قبلنا كيد كابقولك من تركيا وبا يوكو بيا لواتن كيلومتر وبايبا أما توبوينا حيا لي قيبت بيعابك إيه مجا دوسي جودي هيسا ما هنا قادتين بيب آدو فرابادن لكن قيبت إريجيشن كإيه ورابك إيه بيرت إن لا ورابي يا كيلومتر رضا فراها بادن لقادت فكا إساق اللفتي سوحي سوكو جرا دوسي جاني إن بيا لعبو نظيفة ودوسي وكها قبيرو إيه إن بيرتي دوسي جا إيه حوليه لغو دحداق إيبا إيه بيا حلان لابدا سي سوكو جرا إلهي ما هدي ما أنتو إنور لما هذي حتى إن حالك شرينا. بركاس حنو أرجعني مرة هرة ونصوم مرة بيجرى حلي عباره لبده كوني عفري التوان كي ماشان دبكة كتير أنا أرجعني. صدق كلام مردم بون بدهوين هاي من حنك وسعنا صوم مرة بيجرتين. بركة لون صوب بوقني ويجرت لكن حلي جي هرة أيان أرجعني إن ماشان يباهي قبته كديم قرشه وحن كتر صني لبده كونيو شنيه التوان ك. سادرتيد باندينا أنا نسيتك دجاجة لو بيا جليو كل يوم حمرك أقول ترى قال لي مدلح بلاد كده هذا اللي هو بيا جليو لكن إلهي مسورة جليني نو أوكي لنا عم حانكر هذاي كنت راس لها أو مركا إيه ذا سجل في تيسو عباش الشيكتة حنون إيه وحلم إذا شيكتة بعشرة ودبلع بعشرة دنيا عاصة لكن مركا واحد في لين اللي حبلاد كده هذا اللي هو ما يستر مشروع لكن هذا السؤال ده حترى برق الجورتي اللي هلا بعنا معان دي لهذا ينور دم يستري وام هذه لهي بركات مشروع هذا قيفتا ودم يستري هي وانا لقى فايدة سنية وانا وذا شوقنا هذا قيفت الله وادنا وقيفت حوجنتا بيها مرمار سوية قال هذا مرمار سوية او من ايد ادنا هو من تهاي لكن انتم فاسيلي تكلية حولك اللي هو صعب بيريني وحان اسكو ضيني انا نسوح حوجنة بيها وبيه مقال هذا وذا قاري لها عن كان احل علبة كعب بيسي مقال هذا مركي هوري عيل كاسي كيت كان شنطة بقول متر كيوبا لح ساعات بكسوب بوحيني لكن هذا عيل كان كسو حدنا عيل كان كسو حدنا هذا بام كأنجليني وبام يرشان يتوبانا كيلو هذا حصاتوري عشان لترية برب صاتوري هذا لكن عيل كو حو صاتوري هذا بام جوين أنجليني كل يعني رجينا أنجليني دون مالين دو طبعا لترية برب صاتوري هالكي دقيقة هالكي سكن هالكي اللي بدقسي صاتوري عدو بيه بدنيا kala 2 kilometer banka soo jiidnay halka ceelkan waxaan ku sameeyay adeeg iyo dhameystiran ceelku lahaayaa IFT operation ka iyo ninka maxaan ku raday washmaanka gurigiisi gurigi generator ka iyo wixii saacado ku xidnaayeen dhamaan suuliyadii iyo deyrki ceelki waxna wala dhameystiray waana la soo jiido 2 kilometer baa la soo jiide pipe-ka waxana la keenay kaydkii hore ee magaalada Cabeysi baa lagu soo xiray qaada kaydka waxa ku socda laba ceel baa ku socda mid waliba uu 6 saac ku buuxin la laakiin marka labada la isku daro 3 saac bay ku buuxinaya kaydka 500 meter kubo marka biyar ku filan waynu haynaa magaalada marmarsa markii horena waxaan magaalada ku waraabinaynay buu maareeyuhu yiri maalin dhaaf baan u direynay u siidaynay laakiin hadda markaan aragnay inaan maalin walba in la siidayn doono biyaha oo maalin walba ay magaalada biyuhu gaari doonaan baan isla garanay dan codana shacabka xafada marmarsa ayaa iyaguna halkaas ka hadlay hadayna dadaalka la gelinin oo aan dawlad iyo shacab gacanta la isqabsanan oo sida ay yiri quruxdaas ma tan ma muuqateen wixii la isku tagayba wanaag abuule yahay wasiiro wixii la isku tagay ee wanaag lagu qabtay wanaag abuule yahay ilaahay baan ku mahadinayna in aan la intii ka soo ragashay heedad gelisay ee dadaal gelisay ee wanaag soo saartayna nimba wuxuu ka geysay miisaanka allah ugu daro miisaanka aakhirada allah ugu daro way ugu darmiye waxa la waxa tartay horta biyahan xaqiiqiya inta aad joogto kuma faanina inay aad iyo aad ba gobolkan wax ugu tartay dhul badan baad ka haraa tirtay biyaha maanta la furayna aad iyo aad wax qurux badan waa soo aragnay cidi ka shaqaysay wax boran bay qabatay ee dhistay meel walba oo tagnay waan ku soo farxnay ololaha daafurka barnaamijka dhaxal reebka cagaaran ayaa lagu daafuray magaalada goday soo nagu soo waramayo horyahayga maxamed xaashi
ololaha dafurka barnaamijka la dagaalanka wasaqda bacda iyo caaga ayaa si rasmi ah looga dafuray magaalada Gudi. Barnaamijkan oo ah mid uu soo diyaariyay xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga ah ayaa ujeedadiisu tahay sidii loo cagaarin lahaa magaalada loogana hortagi lahaa diqowga hawada iyo joojinta jaritaanka dhirta. Waxaan ugu horreyntii lagu dafuray barnaamijkan kulan lala yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan ee magaalada Gudi si faham buuxa bulshada looga siiyo ahmiyadda ay leedahay beerista dhirta iyo kor u qaadida bilicda magaalada Gudi. Kulankaasi kadib ayay waxay mas'uuliyiinta maamulka magaalada Gudi xubna ka socday xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga ah iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada ay si wada jir ah dhir beeris iyo nadiifin uga sameeyeen magaalada Gudi. Marka ugu horreeyay san hore u sheegay waxaan ka soo bilownay inaan bulshadii shir la galo oo la wadaagno barnaamijkaas wacyigelin kadib qaybi kala duwan ee bulshada sida salaadiinta, culimadiinka, odayaasha, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee maamulka markay aan soo yeelanay oo ku jiraan maamulka xaafadaha iyo hay'adaha amniga. Intaas kadib waxaan u dhaqaaqnay inaan sameyno dafurka cagaarinta, kaasoo ka soo bilownay dugsiga sare ee magaalada Gudi inaan ku soo beero ilaa 100 geed oo kuwii u horreeyay dafurka cagaarinta ahaa. Dafurkii baan soo sameynay. Intaa kadibna waxaan bilownay inaan dhir 30 kun oo kala wareegnay xafiiska ilaalinta deegaanka inaan u qaybino bulshada. Ayaan bilownay barnaamijkan uu socdaa xaafadaha in lagu beero oo dadku ay beeraan. Barnaamijkan uu socdaa ilaa 30 kun geed in la beero. Saaka marka subaxii 12:00 waxaan bilownay inaan laamiyada magaalada isugu soo baxno qaybaha kala duwan ee bulshada, laamiyada inaan ku sameyno olole nadaafadoodan xaqno. Xaqinkii baan ku soo dhameynay ilaa 3 saac subaxnimaan wadnay barnaamijka anagoo adeegsanayna maamulka xaafadaha, shacabka xaafadaha oo ugu horreeyaan ururada haweenka, ururada dhalinyarada, ururada bulshada qaybooda kala duwan iyo maamulka magaalada iyo maamulka xaafadaha iyo hay'adaha amniga. Marka intaa markaan soo dhameynay kadib haddana waxaan booqasho ku nimid oon joognaa hadda godka qashinka oon eegayna xaaladdiisa iyo nadaafadiisa. Runtii godka qashinka ee magaalada waxaa ka muuqata nadaafad fiican. Godka qashinka laftiisa wuxuu u baahan yahay nadaafad si uuna macnaha goobta u noqonin goob uun qashinka lagu ururiyo. Qashinka la keeno wuxuu u baahan yahay in la maamulo oo qashinka marka la keeno la gubo, la diyaariyo, environment-ka ku xeeran laftiisa nadaafadiisa in la ilaaliyo. Haddii kale goor dhow wuxuu waayay gaarigu meel uu ka galo qashinka uu ku shubi waayaa. Marka saad u aragtaan aad bay wakaaladda bilicda uga taxadirtay godka qashinka habka loo maamulayo in qashinkii la keenaba la sii gubo una meesha ku lagu saarsaynno banaanka la dhigin. Marka si guud waxaan u mahadcelinayaa guud ahaan bulshadii iyo qaybaha kala duwanaa ee barnaamijka kasoo qayb qaatay oo ugu horreeyo xafiiska ilaalinta deegaanka iyo kaymaha iyo dhulka miyiga oo qaybta ilaalinta deegaanka magaalooyinka nagala shaqeynaya oo nursery weyn ka sameeyay magaalada Gudi. Nurseriga ama goob lagu bacrimiyo dhirta, dhirtaas oo lagu beeray haddana isla magaalada iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha degmooyinkiisa lagu beeri doono haddii la yiraahdo. Dhirtaas oo la rabo inay ka qayb qaadato quruxda iyo bilicda magaalada iyo guud ahaan cimilada magaalada, magaalada maadaama magaalada cimilada kulul tahay inay ka qayb qaadato lagu waxaynay. Walahan marka inta lagu guda jiro waxaa la sameyn doonaa wacyigelin, in bulshadii la wacyigeliyo muhiimadda ay leedahay in nadaafadda laga shaqeeyo, in qashinka magaalada laga guro, in isticmaalka bacaha iyo waxyaalaha caaga isticmaalkooda la yareeyo. Bulshada wacyigelinno noocaas ah loo sameynayaa olole nadaafadeed oo sida taaka aan ka darkeysiin in kal fulinay magaalada Gudi ee gobolka Shabeelle. Waxaa kaloo yidna ku jirta dhir beeris ballaaran oo shalay waxaan maamulka magaalada Gudi waxaan ku wareejinay dhir 30 kun oo geed, taasoo qayb ka ah qorshaha xeetreebka cagaaran oo ah isaguna qorshe dalka laga dafuray. Marka si guud wuxuu ololahani ka kooban yahay 6 qaybood. Gobolka iyo xarunta gobolka iyo maamul magaalooyinka kuma joogi doone, waxaa la gaarsiin doonaa dhammaanba degmooyinka muhiim. Marka waxaan kula dardaarmayaa uun bulshada inay qorshahaasi qof waliba kaalinta ku aadan ay ka qaataan. ugu dambeynta xubnahani ka soo dhacay xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga ah ayaa 30 kun oo geed ku wareejiyay mas-uuliyiinta maamulka magaalada, kuwaasoo qayb ka qaadan doona qorshaha lagu horumarinayo barnaamijkan.
طوق مامور كمجال ده توك وشاريها يا شاقي إنه وضعها بابل كديار جرو بحل الروبات كي برامج كهضلك يدريه وربحنا مرتاز كل صعب سن صديقي وريها جم محمد قمة. جودهان عبدية كوار النحارة ده مجال ده وشاري لنا أخر مرك نبتقولي ذي مامور صوبن وحكي شراء يعني إسبدل كديار يعني كا أرتم بالله مداية معنا أي كم يتعي سادر هذه ده يعني مامور كمجال ده وشاري حالة جديدة جود وعين نبيت قليو سلام عليك سنة عين شغوين كي لو قلت هذا قال سنة تسعار في بلاد قط يعني قشرة سنة أنا يصير ذي السعودان حيالي هي حكومة يورك هو هانا إن يورك رئيسنا هذا تهاي إن لحال خراب كعاقارن هذا تهاي برنامج كده قرار ده بصو هذا تهاي دخل يجلا صو صاريو هذا تهاي إن مشاريع كغربيل كده دوينا هلا جوف في النجوم كنتوا معنا سيدو ذي السعودان قيمتي سعرك بلود مان لوانة كبحنا أو شغوين كل واحد قيتشني رمارك يو إنه بتقولي دي أنا مكسوبن سادة لا تجدين يا جروب عندنا عرف وكله حجرا يعني نكون دي الجروب إنه سدي عند الريست حل الروبات كل لوجو في عديستان لا سلام رك حسنا يعني لوجو جول قال اللي ها برنامج شعارت يو وحصو صار كا بيرها عن أربن عقرك هالجر أو مجالد إن هي تحي إن مجاله عن بيرلية عن دول بيرد كهبون سلام رك حسنا عن بيرلية سياسة دي بيرها أربن عقرك هالجر كأنه هو فايد كوا بابلينا إن ديار جرو هاكسن باك الصادة وحل غني لقى فايد السنة يدي إن سيل لوجو ديار جرو بلها إن برنامج الطلق يدريال معناه سياسة كوا ركتين بيرها إن مجاله إن كبيرة موديلة ترى كان فايد يستي برنامج كاسي وحصو صار كبير هنا كهلا الشقة سلام عليك حسين نسوي تجي شيء إن نرشو دكوم عليا بيرا موديل كتيرة برنامج كاسي هو تابق له يا أباب الكيسين وصمينا هذا نبير لي فر بدن كده يعني نسوي كل حاجة موديل كهلا كتيرة لأن يرك خلاه هندول سينه بشر تو يجونا كفايد يستي نجا نعرفها نقود بسط قال هان غيب الدقيقة أورن هانتي موديل قا كان فايدة يجي برنامج كهسي إسلام ركاسين الدقيقة كجيبي سين إن جيرين بنشالله ميل مهرت ساسا أو كفايدة تتي شن كونو الدقيقة قوم ثابا قلا إسلام ركاسين البروسيس كذي نظام كذي إلا لباكر كراين أيو نموري نيو معنا حسابو بكتان كو مور كرسانو إيب جينيان إنستوشينة دي نظام كيسينو دميستري حتى سكولت سنينام كولص أنا جاهد موديل فيه كل يوم طرقت من شاء الله تعطينه وحيالها أباب الكوكي من تسلم كان كل رجلنا ده يرد المجال ده عندي كفايد استين بس كبيها فضلا كوستون في اللي مشروع وين وشام مليون كوب حياة لما ركع سنة بيجلين في المجال ده بقول كي بقعد تسوي نص على اسمها دير كدوس كسرس نجري أو دم ماضي مع ملك المجال ده قرش حاجة المجال ده سيدي الله المرين لها سيحتان وباحنا إساقنا أنا أقول لك قد كاشان أيال الدماء استيري شيفتين لغا سارة إساقنا وشغوين كنوغبصون قشي يضا إيو دا يحتر هذي نوغش إسنا يوغن سيدو ديو نوغير كرين حقا مشاريع دا محانا لكرنا ديدا اللفة ربضا نوكي قيسيني أي نوغصور تقالين وانا سي اللي بجبارينا واحن كي قارني قرشياشي كو أمالوين كو بوهر رايا أنا لابا مقالو سلام عليك حسين نو صورتك قال لي حد بلود ان غارنو امي كنا سغال في بلود بقول كل حي سغال شمال مر انا بيرسنتي لوغ تلا قال لي ميلو لا شمال مر انا انا كفر غريننا وان ودنا وابي بلود دي وانا هاو شات دخل يونيفرسيتي في عام لوغ صدا ان عقبده هو وين اني ان شد لا حليو باهنت حكمده ان لنا هورمرك ان loo dhamaystiray adeegyada aasaasiga ah isla markaasina sanad walba wax laga qabanayo xaaladda ganacsiga oo iyadana waxaan ku raadaa ganacsiga xuduudu oo dhibaato ka jirta isla markaana ayna soo tagelin caqabado badan dadka ay kala kulmaan inta badan iyadana sidii xal loogu heli lahaa ka shaqeynaynaa oo ma wadna geed socodkeeda arrinta kale ee layrka weeyaan dhibaatooyinka soo noqnoqda isla markaasina xalka u baahan شركة لايرك البناء معناها وضع شغوين أي وضع شرطة ضيع ترى أي نكتب بدل صدمان بولش الجري وجه عليه لا تجين تود حسيه دون
dadaalada sadii hir galaan macna caqabadaha laanta ka haysta magaalada way dhameystirmayaan guud ahaan shaqooyinka maamulka magaalada oo jaale oo kuwa si habsami loo socdo qiimeynta warbixinta waxqabadka gobolada deegaanka Soomaalida sagaalkii bilood ee la soo dhaafay oo muddo 3 maalmood ka socotay xarunta madaxtooyada deegaanka Soomaalida ayaa la soo gabagabeeyay faalumurtaas ku saabsan sudeegii wariyeygan Shaar Maxamuud qiimeynta warbixinta waxqabadka gobolada deegaanka Soomaalida ay soo xadireen maamulada 19 gobol iyo mas'uuliyiinta xafiisyada heer deegaan iyo kuwa amniga ayaa waxa dhinacyo badan la qiimeeyay warbixinta waxqabadka sagaalkii bilood ee la soo dhaafay ay soo jeediyeen gudoomiyasha 19 gobol oo inta badan xoog lagu saarayay si guud adeegyada aasaasiga ah ee bulshada iyo amniga ee laga gaabiyay sagaalkii bilood ee shaqada socotay geesta kale mas'uuliyiinta xafiisyada heer deegaan ay ka soo qayb galay qiimeynta ayaa maamulada gobolada ee 3 maalmood qiimeynta u soo jeediyay dhaliisha shaqooyinka laga gaabiyay iyo sababta keentay agajidka iyadoo dhinaca kalena gobolada la siiyay talabixino qashay uu noqon karo si dardargelinta geed socodka shaqada arrimaha bulshada iyo awaamirta dawladnimo qiimeyntan oo muddo 3 maalmood ka socotay xarunta madaxtooyada deegaanka Soomaalida isla markaana ay hoggaaminayaan madaxa xafiiska xisbiga barwaaqada ee dowlad deegaanka Soomaalida injineer maxamed jaale iyo wasiirku xigeenka xafiiska madaxweynaha deegaanka mudane cabdi rasaaq sayid oo soo xiray qiimeyntan ayaa dardaarin guud oo dhinacyo badan taabanaya u soo jeediyay hoggaaminta gobolada si loo saxo dhalilaha shaqo ee laga gaabiyay sagaalkii bilood ee la soo dhaafay intaasi kadib waxa warbaahinta wareysi kooban ka siiyay qiimeynta gobolada deegaanka Soomaalida marka la soo gabagabeeyay wasiirku xigeenka xafiiska madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida mudane cabdi rasaaq sayid bismi illahi raxmaan raxiim qiimeyntan waxay socotay 3 maalmood ayay socotay 2 maalmood oo fuul ah ilaa xilligan aan ku jiray iyo maalin aanu gelinkii dambe aanu bilownay runtii waxay ahayd qiimeyntii waxqabadka sagaalka bilood ee lasoo dhaafaysana miisaaniyadka 2016 tirsigan Ethiopia waxa laga hadlayna wuxuu ahaa qiimeynta caadiga ahayd rubic arkama mar ee la qaban jiray bay ahayd waxa ugu muhiimsanana waxay ahayd in dadkan mas'uuliyadii loo dhiibay ee shacabku wakiisheen in lagala xisaabtamo halka ay wax marahayaan hadday mashaariicdu tahay hadday tahay dhanka kale maamulka suuban hadday tahay dhanka nabadgelyadii dhan walba adeegyadii loo idmaday inay bixiyaan meesha wax marahayaan inaan isla fiirino ayuu qorshe u ahaa waxa la qiimeeyay dhammaan dhinacyadii hanaankii dowladnimo ee ka jiray muxuu ahaa gobolada loo idmaday goboladuna waxay soo qiimeeyeen sida aad ogtihiinba degmooyinkiiba soo qiimeeyeen marka warbixintii degmooyinka ay kasoo ururiyeen ay kasoo qaadeen ayaa halkan iyagana dib loogu sii qiimeynayay maxaa ka khaldanaa maxaa ka saxsanaa haddii ay wax khaldan yihiin maxay u khaldan yihiin mashaariicda haddii qaar dib u dhacaan sababta ugu dhacaan maxay tahay kuwii lagu talagalay inay dhammaadaan ma dhammaadeen hadday dhammaadeen sidii lagu talagalay saxdaheed ma u dhammaadeen ma dhaliilaha ka jira kuwaalatigoodii iyo sidee ba ahaayeen runtii waxay ahayd qiimeyn cadcadaan fara badan ee ku jirto ay kasoo qayb galeen 19 xafiis oo heer deegaanha ay goobjoog ka ahayeen iyagoo dhankooda wax ka weydiinayeen guddiga fulinta ee dhammaan gobolada ayaa iyaguna qayb ka ahaa marka waxay ahayd qiimeyn aanu isleenahay waxa lagu diyaar garoobaya qiimeynta weyneed ee sanadka 2017 bilood hadduu ilaahay raado gaagda wadayaal weli waxa nagala socota telefishinka deegaanka Soomaalida SRTV markana warku dhameeyay ka hayno dalka iyo daafaha caalamka